xogayaha dawladda hoose ee degmada Caynaba Cumar Maxamuud Muuse warbaahinta qowrimaya xafiiskiisa ayaa bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Caynaba xarunta gobolka Saraar waxa ugu baaqay inay iska soo bixiyaan cashuuraha ku waajibay waxaana uu sidoo kale sheegay in dawladda hoose ee degmada Caynaba ay bilowga sanadka cusub si weyn u dardargelin doonto ururinta cashuuraha hore u baaqday dhinaca kale xogayuhu waxa uu iftiimiyay sida ay dawladda hoose ee degmada Caynaba ay u dardargelinayso kor u qaadista nadaafadda iyo kordhinta bilicda guud ahaanba degmada Caynaba. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa warbixin kooban runtii oo ku saabsan sanadka cusub iyo cashuuraha dawladda hoose ee la doonayo sanadkan qoondaysan. Ruuhaantii waxa weeyaan marka ugu horeysa mahadnaq dabadii waxaynu galay sanad cusub. Waxaan baaq u jeedinayaa shacabka degmada Caynaba iyo guud ahaan magaalooyinka kale ee gobolka. Waxaa layna ka rabaa loo baahan yahay waxqabad. Waxqabadkuna wuxuu ku salaysan yahay dhaqaale. Ruuhaantii dawladda hoose oo ugu horeeya mas-uuliyiinta dawladda hoose iyo shaqaalaha waxay isu diyaariyeen ama ka howlgelayaan sidii looga howlgeli lahaa dakhliga dawladda hoose si waxqabadkeenu ruuhaantii u noqdo mid waxgal ah. Sidaa awgeed waxaan marka ugu horeysa ku gubaabinayaa cashuurta aynu iska rabnaa waxa weeyaan la qaaday dawladda ay qaadaa waxa weeyaan hantideenna sanadkii cashuuraha ku waajibay. Sidaa awgeed waxaad moodaa ilaa iyo hadda marar badan oo kalena waa ka hadalay inaan weli loo dhowo nuglaanin cashuurta ku waajibday qof walba hantidiisa. Innaka cashuuraheena ruuhaantii waxa weeyaan deegaan waliba wuxuu leeyahay duruufo gaar ah. Innaka cashuuraheena hadda waxaa ugu horeeya u fulkiya dhulka ay dadku haystaan iyo guryaha iyo ganacsiga xoolaha iyo maaragtay businesskaba isugu jira. Sidaa awgeed inta bishan hadda bilowgeedii ee sanadka cusub waxaa soconaysa ruuhaantii cashuur sanadeedkii ganacsiga iyo guryaha waxaana ku xigi doona haddii Alla ka dhigo marka bisha aakhirkeeda aynu maanta aakhir ay tahay waxaa la bilaabayaa dhulkii banaanaa ayaa cashuurtooda la bilaabayaa iyo guryaha hore ee weli aan cashuur laga bixin intii waddankaas ilaa 2019 cashuur laga bixin baa jira oo fara badan. Marka waxaan leenahay laba qodob baan u kala qaadayaa. Waxaan leeyahay horta dadka guryaha leh iyo dhulka banaanba waxaanu ka codsanaynaa oo baaq dheer u jeedinaynaa nin waliba hantida uu leeyahay inuu cashuurta ka bixiyo. Marka shaqaaluhu idin yimaado shaqaalaha dawladda hoose iyaga faylalkiina haya iyaga haddii la sanadkii haddii la cashuurta idin sheegaya waraaqay idin qaybin doonaan qof walba way soo hortaagayaan. Qof walba waxaan leenahay inaad u dhagan nuglaatid ruuhaanta cashuurta oo iska bixisid wixii kugu waajibay. Ma rabno runtii waxa weeyaan in la isqabqabsado inaan istacweyno in cashuurta qof walba lagu soo dacweeyo oo baarta saldhigga lagu geeyo ama xakamada lagu geeyo waxaa ka fiican oo runtii aan tixgelinayo nagu kalifay inaan warbixinta dirno. Waxaanu u turinaa dadka sidaa awgeed waxaanu leenahay dadka wixii bixiya cashuurtaana aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin waa noo kala qoran yihiin qofka maarata cashuurta cashuur bixiya ee si wacan u bixiya iyo qofka maarata cashuurta la warwareega intuba waa noo kala cad yihiin. Waxaanu bixin doonaa haddii Alla ka dhigo sanadkan marka sanadka gebagabadiisa dambe abaalgud baanu bixin doonaa ku saabsan cashuur bixiyayaasha ruuhaantii u dhagan nugul ama cashuurta iska bixiya. Sidaa awgeed waxaan oran lahaa oo aad iyo aad ugu soo jeedinayaa in loo dhagan nuglaado oo inta bisha February yaa la gebagabayn doonaa ama la dhoweyn doonaa cashuurta dhulka bannaan iyo guryaha. Waxaan kale oo baaq u jeedinayaa ruuhaantii oo weliba ku celcelinaya oo marar badanna waxa weeyaan golaha deegaanka iyo annaguba aan baaq u sii deynay guryaha hore ee Caynabadii hore la yiraahdo agaskii ah dhulkii barxadda ee dhul haysta dhulkii wajahada ahaa ee dadkii ahaana ay nool yihiin ama isirkoodii ama dadkii dhaxalka u lahaa waxa weeyaan dhibaato badan ba ay ku hayaan runtii waxa weeyaan qashin qabad bay noqdeen
وأميرا أدلة كل ذات كنا وويرني إيمان وعي وحن قعدتنا ومر لبعض نقول علينا يا مانتا إن يقف لي ما دان دول كا ذات كي أنصب شيء غريا إسكان بحيان أشور تكو واجبتي ست الله والله وقعنا دورة دهوسة أي كوا صعدان سيدا وقع هذه الحياة أما أورور الحياة ميرهم ميرها أي مرت لبعض أي كوهيان أما قشنا كو قبتين أما ودوني كي ححرين dibaato badan bay ku hayaan waxaan rabnaa intaan lacag iska gelin lahayn oo hadhow ay kala garan waay lahayeen ni wala meeshu lahaa garan maayo hadhow dul banaan bay noqonaysaa sida awgeed waxaan ku tixgelinaynaa hadii la ku ruhiyo hadda 15ka cashe bisha ugu horeeyay February in qof waliba dhulkiisa yimaado oo calaamadsado oo cashuurta la baxo si aan uga wada tashano sidii looga qaadi lahaa qashinka marka iyaga intaasan ku dhaafaya waxaan ku noqonayaa hadii la kureeyo shacab weynaha degmada Caynaba ruuhaanti waxaynu joognaa magaalada madaxdi ee gobolka Saraar waxa tartan ugu jira gobolada kale ee la midka ah ilaahay hadda runtii wax weyn dadka shacabka guriyaha ay dhisteen iyo sida ay u wadaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya dadaal badan baa ka muuqda waxaan rabnaa inay ku daraan inay sharciyana u hoggaansamaano ashuurta ay bixiyaan si aynu ugu bedelano waxqabadkii ugu horeeya nadaafada sidii loo tayeyn lahaa sidii wadooyinka loo hagaajin lahaa sidii hadii la kureeyay bilicda magaalada looga shaqeyn lahaa jaamac boodacde warbaahinta qaranka Soomaaliland Caynaba.